wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida wareysi khaas ah xafiiskiisa ku siinayay telefishinka Star Dr. Cabdifatax Sheekh Biixi ayaa ugu horreyn ka warbixiyay qaab shaqeedka iyo istaraatiijiyadda u taala shaqooyinka deegaanka ee xukuumadda ee dhismaha. Bismillah, aad baad u mahadsantihiin bahda Star TV saad noogu timaadeen. Waan idinkaga mahadcelinaynaa booqashadaad noogu timaadeen iyo hawshaad bulshada u haysaan baa idinku bogaadinaynaa. Intaa kadib arrimaha shaqaalaha dhismaha ayda weydiiseen laba loo kala qaaday, dad deegaanka u dhashay iyo dad deegaano kale u dhashay. Dee mar haddii isku wadan leeyahay, kulli horta xuquuq bay leeyihiin, laakiin deegaan walbana dee sistemka la qaatay federaalka u ogolaanaya inuu dantiisa gaarka ah wixii aan sharciga federaalka ka hor imanaynin inuu qabsado. Marka in ahmiyadda la siiyo markii shaqada la qabanayo dadka deegaanka u dhashay waa wax meesha ku jira. Waxaa kaloo meesha ku jira in baahiyada jirta la eego. Waxaa kaloo meesha ku jirta in lala socdo oo tirakoob laga sameeyo dadka shaqaalaha laftigooda si loo eego baahidaas. Waa shuruuc baa jirta, shuruucda dhismaha, bayaanka dhismaha, bayaanada waxaa weeye maaragtay tirakoobka ay ku shaqeyso hay-adda wakaaladda tirakoobka ee waddanka Central Statistics Agency. Xafiiska heer federaal ee wasaaraddani waxay nagula xisaabtantaa sanadkii yacni inaan diiwaan gelinno inta qof ee maaragtay deegaan kasta inta shaqaale ah waxay qabteen, darajooyinka kale leeyihiin, tababar kala siiyey, tayadooda, arrimahaas oo dhan baa nagula xisaabtamaa. Hadda khaasatan ku jirta GTP2-ga qorshaha waddanka u yaala shantii sanaba mar la dib u eegis lagu sameeyo. Marka anagu waxaan u nimid meel iska fawda ah, waxba waxa weeye wax diiwaan gashi ah iyo wax waad aragtay wax iska tuban yihiin sayidka agtiisa. Arrintaas waxay keentay dhibaato badan oo xagga amniga, xagga caafimaadka, nidaam darana way keentay. Oo wax markii lasoo weydiiyey maanta la dhaho maxaad ka ogtihiin, waxba kama ogin. Waxaan ka hadlay waxa weeye waa dhalinyarada deegaanka koonfurta ka timid gaar ahaan. Marka laba arrimood baan rabaa inaan sheego. Kow, baahiyaha jira waa la buunbuuniyey, waxaa laga dhigay inayna dadka Soomaalidu shaqaysanin. Tusaale waxaan ku siinay, waxaa jira toddobaadka magaalooyinka xuska aan qaban doono jigjiga ay martigelin doonto 3 bilood iyo bar kadib. Goobta lagu qabanayo dhisma aan ka wadnay, dadkii deegaanka aan tixgelin siinaba, dadkii dhulkan asalkiisa iska lahaa oo dowladdii hore si xaqdarro ah xuquuqdooda ugu tumatay, baan annagoo la xaalayna oo magaraasa la xaajoonayna. Waxaan noo soo baxday waxyaabaha xataa fursado in xataa in loo siinin bal magdhow kaloo la siiyay iska dhaafe. Shaqada goobta laga qabanayo inayna iyaga laga magaraasa waana dad danyara inaan laga qaybgelin. Marka anagu horta waxaan go'aansanay bal iyagina aan kula heshiinay bal inay wixii shaqaale ah wax kastoo fursada marka ugu horsan ayay ka faa'iidaystaan, kadib dadka kale loo gudbo. Xataa reer jigjiga bayna arrimaha ula siineen sababta dhulkan iyaga asal ahaan iska lahaa. Wixii kale magdhow iyana waxaasna dee waanu siinay anagu dowlad dadka dee u taagan baa tanahay dowlad dadka macnaha dhibaateynaysa manin. Marka wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida hadalkiisii wataa ayaa digniin adag u diray shirkadaha dhismaha. Amar baan soo saaray saaka, shalay baan soo go'aan ka qaadanay, laakiin maantaan amarkaa bixinay. Amarkaasi waxaa weeye laga bilaabo maanta dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan maamulka magaalada Jigjiga, in aan la shaqaalaysiin karin ama ha ahaado muruqmaal ama ha ahaado injineer mid yar ilaa mid kore, shaqaalaha dhismuhu waa inay ka haystaan warqad fasaxa xafiiskanaga. Arrinkaa waxaan ka kaashanaynaa maamulka magaalada Jigjiga. Sidoo kale marka saa leenahay iyaga koonfurta bas uma jeedno, waxaan u jeednaa cid walba. Marka kuwa koonfurta khaasatan waxay faa'iido u leedahay in aan la soconno cidda imanaysa deegaankeena. Hadda maanta haddii xafiiska koonfurta booliska uu booliskeena soo weydiiyo dhaho hebel hebel, xataa ma hayno wax diiwaan gashan. Iyagu haddii xuquuqdooda lagu tunto oo qof shaqaalahooda xuquuqdooda ku tunto inoo soo dacwoodaan, wax cadayna oon kula xaajoonno qofkii shaqaalaysiinayay ma hayno. Marka in horta sideedaba qof annaga aan fasax naga haysanin, taas waxaan inaan la shaqaalaysiin kara, taas waxay noo fududeynaysaa inaan dadkii iyagana xuquuqdooda u raadinno cidday doonaanba ha ahaadaane, kuwii ay u shaqaynayeenna aan ku kontaroollo waxay qabanayaan. Ugu dambeyn, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida Dr. Cabdifatax Sheekh Biixi ayaa ugu dambeyn ka warbixiyay xilliga la qaban doono xuska magaalooyinka dalka oo sanadan marti gelinayso xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga uu diyaargarowga ugu dambeeyana ay ku jiraan. Waxaan ku soo noqonayaa arrinta kale ee weydiisay ee xuska magaalooyinka. Waxaa inaga adigu February ku beegan yahay ama taariikhda Itoobiya kaatii 7-13-keeda. Hawl adag baan wadnaa, saytkii waan diyaarinay, guddiyaan dhisnay, guddi heer deegaan oo madaxweyne ku xinka Aadan Faarax, mudane Aadan Faarax hogaaminayaa jira.
taasna waan ku guda jirnaa waxaana bulshada ku nool magaalada Jijiga iyo guud ahaan shacabka deegaanka u baaqay inay ka qayb qaataan magaalada magaalooyinka kale ee deegaanka ay uga qayb gali lahayn marti badan baa noo imaneysa kuwa wadanka ka imanaya kuwa caalamka ka imanaya marka aanu ar fursada ka faa'iideysanaya waxaan kula dardaarmayaa shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan kuwa maamulka magaalada Jijiga inay arrinta u diyaar garoobaan waxa ugu yar ay qoysasku qaban karaan waxa weeye gurigooda hortiisa inay nadiifiyaan bal inay iyagana caafimaad baa ugu jira deed wadankana way u fiican tahay waana dhaqankii wanaagsanayna lagu yaqaanay nadaafadda inay ku dadaalaan cabdiraxmaan buux tifiga star bartamaha xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha iyo warshadaha iyo dowlad deegaanka soomaalida